Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa khudbad uu kaga hadlayo xaaladda dalka waxa uu ka jeediyay shir caalami ah oo ka dhacay magaalada Dooxa ee xarunta waddanka Qatar. Wariyahayga Axmed Darwiish ayaa warkan Dooxa ka soo diray. waxaa maanta magaalada Dooxa ee dalka Qatar ka furmay shirka Dooxa Forum oo uu daahfuray amiirka dalka Qatar Sheikh Tamiim bin Hamad Al Thani waxaana ka soo qayb galay ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, madaxweynaha dalka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir, madaxweynaha dalka Maali, ra'iisul wasaaraha Lubnaan Saad Rafiiq Al Xariiri, ku-xigeenka xogayaha qaramada midoobay Aamina Maxamed, madax kale oo ka socotay caalamka iyo weliba hay'ado caalamiya. ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo khudbad ka jeediyay shirka Dooxa Forum ayaa diiradda ku saaray arrimaha horumarka, xasiloonida iyo weliba arrimaha qaxootiga, wuxuuna sheegay inay jecel yihiin inuu mahadceliyo dhammaan waddamada caalamka ee ay ku nool yihiin dadka Soomaaliyeed ee ay magangelyada siiyeen. ra'iisul wasaare Kheyre waxa kale uu sheegay in hadda Soomaaliya ay qaaday jidkii rajada, wuxuuna xusay inay xoogga saarayaan sidii loo dhisi lahaa xarumaha dawladda, taasi oo sahlaysa in muwaadiniintu ay helaan xaqa ay dawladda ku leeyihiin. dhinaca kale, ra'iisul wasaare Kheyre ayaa waxa uu kulamo gaara la yeeshay amiirka dalka Qatar Sheikh Tamiim bin Hamad Al Thani, ra'iisul wasaaraha dalka Qatar iyo weliba ra'iisul wasaaraha dalka Lubnaan, iyadoo ay ka wada hadleen sidii loo adkayn lahaa xidhiidhka Soomaaliya ay la leedahay waddamadaasi. Axmed Darwiish, warbaahinta qaranka, magaalada Dooxa.